بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون سليم وهذا البلد الأمين. ومحمد عبدي كاهن أو أه آبه يستلح عرورة إذا مر كان دوان كسول لعبتي دل كردان معرك أو كنا ولا سدي دي سنة ودن بيسي إسجا إيا قويسكي سبا وحو قوان سدينو إسجا صوتكو دل كاسر دان معرك إذا مر كان وسو قرو دل كيسو هويو isagoo celiyay dhammaan sharciyada uu ka haystay dalkaasi isaga iyo qoyskiisa ba Maxamed Cabdi Kaahin ayaa sheegay in sababta uu dalkaasi uga soo tagay ay tahay kadib markii uu xurriyad diimeed uu ka waayay halkaasi isla markaana ubadkiisa oo ah kuwa aad u daayar uga cabsaday in la dhaqan dooriyo sidoo kale waxa uu sheegay in dawladda Denmark ay bilowday faragelin la xidhiidha arrimaha qoysaska muslimka ah ee dalkaasi ku nool ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين محمد إيا قويسكيسو وحاي هدى كسو غنيهين مغالا ده هرقيسا يغو قوان كو غاري إن آن اي ديب اغو لابن قارادا يوروب أو اي كي مادين وحاي كورا حاي سانا يان أو وقت قروح بادن كو ودقادان يان محمد إيا قويسكيسو قده هدالكو ده هويو isagoo sheegay maxamed in isaga iyo ubadkiisuba ay ku faraxsan yihiin nolosha cusub ee ay halkan ka bilaabeen hadaba ku soo dhawaada daawadayaal sheekada maxamed iyo qoyskiisa oo aanu ka wareysanay qaabkii uu ku tagay qaarada yurub sababaha dheeraadka ee ku kalifay in uu sharciga dalka Denmark iska celiyo iyo nolosha cusub ee uu ka bilaabay dalkiisa hooyo waxa aan ka imi waddanka Denmark aniga iyo qoyskayguba Denmark waxa aan tagay 2014kii intaa kadib isii lahaatan Denmark baan u deganeyn kadib waxa ahaa waddanka Denmark oo muddooyinkii u dambeeyay siyaasadiisu aad u soo xumaanaysay ayaa waxa aanu anigii reerkuba go'aan ku qaadanay in aanu Hargeysa ku soo noqono isla markaana aanu sharciga u celino sababtuna waxa weeye sidaad weydiisay waxa ahaa harto qofka bini'aadamka ah labada shay ugu muhiimsan waa diin iyo carruurta marka labadii shayba markaan u baqanay waxaan go'aan ku qaadanay in halkii markii hore aanu ka tagnay aan ku soo noqono waddanka waxaan tagay 2014kii bilowgiisi marka waxaan ka tagay qadar ee Norway baan si maray marka Norway ma ajabin Denmark baan tagay halkaas iska dhiibay sharci baan qaatay reerkana 2017kii ayaan keenay markaan reerka keenay baa waxa cadaadis xagga dawladda Denmark ayaa soo food saaray kadib markaas isla markiiba waxa aan dareemay in arrintu sidii markii hore ay ahayd inaan ahayn oo dawladdaas aan u nimi in ay ad focus-ka ugu haysa carruurta oo maxaa haddii diintooda tahay haddii dhaqankooda tahay oo maaragtay aad loogu sheekeynayo marka ay 2 sano joogeenba waxa ay ugu dhashay dareen ah idinkiinni ku noqon marka iyagoo kaliya soo celin kariyay laakiin qofku kaliyi meel kuma noolaan karo markaan in badan ka fikiray waxa aan qaatay inaan dhammaantii anagoo wada socona aan waddanka kusoo noqono markaas aanu kaga badbaadno muxuu ahaa dhibtii maaragtay carruurtii la daba socday iyo xaggaas carruurta waa lagula leeyahay oo dakeliga milih oo lagula maamulayaa oo la eegaya oo la daba soconayaa muxuu ahaa marka haddii la arko macallimaad maaragtay xaggi diinta inaad barayso oo aad maaragtay ku dadaalaysana daba si gaar ah lagu eegaya oo waxaad noqonaysaa marka muxuu ahaa waxyaabihii dee ay ka ilaalinayaan carruurta marka aan dareemay in cadaadis badan ina soo food saarayo aqabaduna dantaana ku qabsan waraayo ka hortagtaa markii aan arkay in carruurta la daba socdo oo la leeyahay iskuulkiiba ku adkaaday oo macnaheedu yahay quraarkii iyo diinta barashadeed ka joojiya iyagoo iskuulka laftiisa aad u dadaalaya ayaa anigii gabadha waxa ku tashanay inaan waddankii ku soo noqono taas ayaa horta muxuu ahaa arrinta ugu muhiimsan ee aan u soo guuray ee aan sharciyan u celinay in annaga iyo carruurtaba aanu badbaadinno muxuu ahaa diinteeda iyo dhaqankeeda intaas horta ugu muhiimsan in arrinta online wax loogu dhig jiray marka quraanka iyo higaada iyo muxuu ahaa xadiista loo dhigaya marka ninkayga uu yeeyay quraanka u dhameeyay marka maalintii aan u dhigay xafladda uu quraanka dhameeyay macallimiintu way ka xanaaqeen goormaad quraanka u dhigi jirtay wixii ka dambeeyay waxay bilaabeen inay arrinta ku yidhaahdaan biyo maxaa laydin ku dhigaa in muxuu ahaa ay diimahooda iyo waxaasoo dhan ay daba socdaan oo xataa ii yeedhaan yidhaahdaan iskuulka waxbarashadii iskuulka ayaa ku adag markaas markii gurigeyga maadaama baan xisaabta iyo danishka iyo waxa soo dhan waana iga casharadeedii waxaan arkaa markaa inay garanayaan haddana xagga macallimiinta markaan wada hadlayno
waxay iga dhigayaan arurtii maxuu ahaa in aan midba garanin marka kow waxay go'aanayaan casharada aad iskuul guriga ku siisaan ayaa malaha laga yaabaa in maxuu ahaa casharada ku bateen ee dalku waa ka yara joojiya marka annagu waxaa ku idhaahdaa un kuwan iyo kuwaas waa isku mid halkan casharadu way u fududiyiin iskuulka oo anaga guriga ka maxuu ahaa isha ka mariyo ka eega casharadaas ay habeenkii casr ka dhigtaana way u fudud ma fududo ee annagaa macalimiina oo maxuu ahaa annagaa laysankii u haysano kadibna muxuu ahaa muddo isqabqabsigii markaas waxaan arkay dee muxuu ahaa in aan raalli laga ahayn inaanu caruurtii sidii annagu dee aanu rabnay aanu u korino xataa caruurtii gaar baa loola baxayaa gaar baa loo wareysanayaa ilmihii waxaa ku imanaya maskaxda turuush looga furay oo arrimihii diinta kaala hadlaya arrimihii kale xitaa mararka qaar dee qur-aanka way diidi jireen ma rabno oo caynka ma garanays xataa way ku hanjabiyaan caruurta mararka qaar ilaan waxbay soo ogiin waa lala soo ballama annagaa laga koodhanayaan ha amar si toosa kuu siin maaya wade waxay ogiinaan ashkatoonka roo sharcigii la naqaanayo luqadiiba laakiin dee si indirecti ah adiga iyo caruurta laiskii nacsiinaya marka ugu horreysa marka ay arkaan aabaha iyo hooyadii caruurta inay isnaceenna markaas jans fiican bay haystaan inay qaataan marka ta ugu horreysa ilmaha madaxa loo soo buuxinaya adiga ilmihi waa laiska kiin hor keenaya marka layska kiin hor keeno bas markaa waydin maamuli karaan marka annagana may maamuli karin waayo qoys ahaan waan isku xidhnay marka keliya annagu bay cadaadiska na saarayeen laakiin maalinta marka caruurtii ayaa bilaawday inay annaga nala murmaan ilmuhuna hadduu bilaabo inuu kula murmo oo xataa u maleeyo inuu kaa aqli badan yahay waa markuu kaa hoos baxaayo hadduu kaa hoos baxaana dee waa khalaas marka adiga la joogayo ilmihii ilmihii adiga kula joogi maayo adiga waalidka u ah laakiin adiga ayaa dulsaar ku ah caruurta waa sidaa ay ku nool yihiin dad badan oo qurba jooga gaar ahaan scandinavianka yurub aniga iyo gabadha tashanay marka waxaan ku ordhay waddankiina baahi nama hayso dee sharcigan maanta waxaa ka muhiimsan dee diinta iyo ubadka wade mabarika maalimka dhibato waa la weydiinayaa ilahay wuxuu ka odhanayaa dee muxuu ahaa irsaaqada kuma waayin waxba ku sii dee diinta adiina waad haysatay waddankaagiina nabad buu ahaa caruurna waan kuugu daray caafimaadna waad haysatay dee wax allaale wax nimo oo maanta inaga maqan ma jirto markaaba waddan gaalay waxaad ka doontay oo mas-uuliyaddii ugu weyneyd ee ubadka ee aan ku siiyey ead waddan gaalaba ugu gacan gelisay dee markaagaa ku naar tegaya ma garato weliba ilmaha dee markuu diintiisa dayacay uu ka baxo ee si kasta u tukato waxaa laga yaabaa akhira inaad cadaab kulal ku mataysato marka gabadhiina way la qaadata dee kadib dowladdii baan loo xidhiirnay waanu noqonaynaa baan ku nidhi adigu markaa cadaadis markaa nidi waan tegaynaa cadaadis bayna yara saaray laakiin dee maadaama aanaan ahayn dadbeynisho oo sharciga degenaasha aanu haysano dee in badan waynu warwareejiyay laakiin aakhirkii markaanu baasaboradayda la soo baxnay tigadhadayda diyaarsanay dee kuma hor istaagi karaa dee maxaanu idinku taageeraa un bay yidhaahdeen dee ma asalaama aynu kala faataxaysanno baanu ku nidhi wallaahi hargeysa dee aad bay udhisata nabadgelyo buuxdaa ka jira dadkoo wada tukanayaan oo wada muslimiin dee wax caqabada oo maanta aan ku idhaahdo dhib baa jirta ma jirto waa ummadda islaamka ah ee wada shaqaysanaysa waddanka nabadgelyada luqadda la isfahmayo diinta la wada yahay oo madnimaduna dee ay ka dhaxaysa la midaysan yahay markaa boqolkiiba boqol allaale maalintii aanu hargeysanayna weliba gabadho waxay tiri marka laba cisho joogay way tiri wiilkii badnaawo iga hadal kadib waxaan kuuma ku celiya ma noqonaa oo safaaradama ku noqonaa mana nahay go-aankii waan ka noqonay may bay tiri wallahi waan kaa haray adi igu tiri xataa dadaad u noqoto markaa aad baan ugu faraxsanay inaanu hargeysan maxuu ahaa aanu deganaano insha allahu tacaala caruurta horta aan ku horeeya caruurta imanka iskuullo iyo madaaris baan ku daraynaa marka iyago marka hadda iskuulladeedii iyo madaariskoodiiba halkii kasii wadayaan annaga markay tibaado laftigaygu aniga laftigaygu waxay qorshaysan inaan waxbarashada sii wado oo aan jaamacadii iyo wax diyaariyo xagga shaqada markay timaadona inaan ganacsiyo waxa galo ayaa iminkii qorshaysan marka adigu alxamdulilah nolosha qorsho fiican ayaa noo yaala oo dee dhowr jeer waxaan isku qaqabsanay caruurta oo waxay yidhaahdeen muxuu ahaa caruurtaa diinta bartaan iyo muxuu ahaa qur-aankanaad baraysaan xataa marar muxuu ahaa gabadh kamuunka magaaladaanu deganayn muxuu ahaa maayar ku-xigeeni waxay nagu tiri diimahan waa diimo gaboobay ee laga baxay aad isku mashquulinaysaan bulshadan lacagta haysata ee horumarkatay wax walba waad isiinaa dhinaciinun ka raaca kadibna markaas halkaa waxaa markaa iga soo baxday in xataa dee maamulka ugu sarreeya uu la socdo muxuu ahaa arrimaha iyaga marka sidaa hor istaagayba dee waxaa igu tiri muxuu ahaa arrimihiina si fiican baanu la socdaa marka iyagu markaanu ku nigoon tegaynaa aad bay ula yaabeen
وحدنا بحدود الله صور بحدود يا أرين دقالة تمر كده الله صور شكينا يا أرنا يا أرين ثنا داس كله أنا داس كله قبل دمر كاو هاي نقوله إسا قبل أغلب بدني مثلاً يصير دمر كأغلب بدن لكن دمر بيشرة دقالة هاي رت أكثان رجع إريه أما بينها كشيء وحتى لقينا إنه أرجع إريه أرين توي أركا دمر بدار كسائر مكها أرد كل ده مثل أجيب ليه ده ما دمر راح شرة هذا في عن ربعي لكن دمر بيشرة رج ونكسن إريه أو ريل أقدرتي أو كوكلي ستي أو هارك سويلي بلا دبا يدينا وأي حي أوجين ممكني ممكن إن كدرين بأوجين أو أي كل يتاي وأنا سير ربين ودوم ربنا أنا أدري أنا أكسر أو حق حوني هلا إنه يكره لكن تأوجب أنا خبا أو حي يعني قبلني أروتها كوكلي ستو سأو ما مشان هو يسنج ما أدر أنا سفي عم بوما ملكرا ولي أمر كان يلقى دودك جريني وحكى استوى مرسنا يا آخر كان هذا دونا أروتها كقاضية والله ما كمان هذا اللي يرضى ورايستو horta meesha iimaan darro baan ku tilmaami kara maanta hargeysa dadka Soomaalida meel badan waan arkay hargeysa waan arkay Puntland waan arkay Jigjiga waan arkay Jabuuti waan arkay xamar uma aan arag marka maanta inta ku nabad geliyo darada ay koofur ku jirta mooyaan tikin iyo maanta dhalinyarada looga baahan yahay waa dadaal kaliya inuma ka yiri tagaan dalacdu ka iska taataa la heli maayo qofkii waxa la oranaya baro hadana shaqeeyo la oranaya akastoo soo shaqeeyo kirada markuu iska bixiyo oo intidiisa iska bixiyo waxa kaliya soo haray dhawrka boqol oo reerka u soo diraya inta in lamida dahargiisa uu ka heli kara laakiin maxaa maqan iimaankiisa ka maqan qofka oo cusleeyo waxana hayso wax ka fiican ayaa jira halka markuu tagana wixii uu u maleeynayo dhan ma noqonayso qofki waxa ku dhacaya marka maxaa stress iyo dysmorphia iyo dalyaro farabadan uu ka jira jeelash ku jira qaar ba jeel waashay qarba jira sirxaamin noqday in yar waxa jira percentage aad u yar ba hagaagta oo iska shaqaysata inta shaqaystaana wariyay walaa wadankii maxaa naga keenay qofkan oo yaro wadu ka tago way adagtay go'aan inuu qaato soo noqdo aad bay u adagtay marka dadka Soomaaliyeed waxa kula tan la guud ahaan yaba dhulkooda jooga in aad u dadaalaan inay shaqaysan karaan oo maxuu ahaa wax sabay karaan waanan aaminsanahay in wadanka dhaqaale laga sameyn karo oo dhalinyaro fara badan waxa jira tamirtoodo dhan isugu geeyayna wax sameeyaan oo maanta wax noqday kuwaas waxa lagu daydo sidii loo halka lagu dayn lahaa in yar oo dhoofay oo soo degay oo gaariga soo kareystay hal lagu daydo in kan maxuu inta jaamacad ka baxay wax bartay ee isagu wax sameystay ee isagu ma garanaysaa meel sare gaari waliba kaasa ka dhaw kuwa dowladana waxa kula talin lahaa in wadankooda ku soo noqdaan wax ka qabsadaan waa wadanka aaminaan